ciidamada amaanka maamulka galmudug ayaa howlgallo waxay ka sameeyeen magaalada Gaalkacyo kadib dil xalay ka dhacay magaaladaasi. Warbixinta warkaan waxaa eegaysa Nashaad Aadan Daahir. Magaalada Gaalkacyo waxaa maanta ka soconaya howlgallo lagu baadigoobayo aragti lagu geystay nabadzoon caan aha magaaladaasi, kaasi oo ka mid ah ergadii ku soo doortay xildhibaanada golaha shacabka magaalada Cadaado ee gobolka Sigalgaduud. Koox hubeysan ayaa xalay koonfurta magaalada Gaalkacyo, waxa ay ku dileen Suldaan Cabdulaahi Suldaan Cabdiraxmaan iyagoo oo dilka kadib ka baxsaday goobtii. Ciidamada amaanka ee Gaalkacyo ayaa la sheegay inay soo qabqabteen rag dhowr ah kuwaasi oo ay uga shakisan yihiin dilka dhacay xalay. Howlgalkan isaga ka soconaya ayaa waxa uu saameyn ku yeeshay ganacsiga kala duwan ee magaalada Gaalkacyo, waxaana weli wax faahfaahina ka bixin howlgalladaasi ciidamada amaanka magaalada Gaalkacyo.